magaala xeebeedka Hoobiyo oo xalay ay ku hoydeen wafdiga uu hoggaaminayo wasiir ku xigeenka warfaafinta Soomaaliya ahna musharax Liban Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaynu saaka ka soo aanbaxnay waxana safar loo yahay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug waxaynu ku socdaalnay wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Hoobiyo iyo Gaalkacyo oo deegaanada u dhaxeeya aanu mid uga warami doono intii ay booqdeen wasiirka iyo wafdigiisa wasil waa deegaankii ugu horeeyay oo aan istaagna ka soo bixitaankeeni magaalada Hoobiyo kadib markii aan soconay qiyaastii 60 km oo deegaankan uu jiro magaalada Hoobiyo soo dhaweyn diiran oo lagu daray sacab iyo mashxarad ayaa lagu soo dhaweeyay wasiir Al Cadaala iyo xubnihii kale ee la socday soo dhaweyn kadib dadka wasil ayaa wasiirka u sheegay inuu yahay wasiirkii ugu horeeyay ee ka socda dawladda federaalka ee Soomaaliya ee wasil yimaada madaxweyne ugu horeeyay dalkan oo yimaada waxa maxamed abdullahi farmaajo Hoobiyo inta anagu waa dhalana ka hadlay wixii nagu horeeyay anagu shaqo kuma leh wixii dambaa ka hadlayna wasiiro yimaada oo heer federaal ah oo maanta aan aragno Al Cadaala ugu horeeyay kuwa Galmudug waa noo yimaadaan mar walbana waa nala joogaa mar walbana waa nawar qabaan wasiiradu Al Cadaala waxaan kugu rajaynaynaa horta degmada wasil maanta waa cillo cillo waxa ku taajab caala jira dadku waa xoolaalay waa beeraalay dadku intaa waa ka badnaayeen intaa in ka badan baa saaka hadda ognahay shacabka miyii magaalada lama aadeen hoola waa dhig lahayn waxaasna waa wanaag aan ku qabno aan siinaynaa gacanta ugu weyn hadday dhaqaale tahay hadday maskax tahay hadday taageero tahay waqtiga yar awgeed jimcihii ayaa nagu taagan saacad xilli badan aysan taagnayn waxaan ka codsanaynaa wasiil guddoomiyaha degmada iyo dhammaan la soo xiriirtay shaqada la wareegtid ballanteena oofi insha allah waa dadaalaysa waa gaaraysa insha allah taala adankiisa cabdiraxmaan sheekh yuusuf Al Cadaala ayaa dadweynaha isugu soo baxay u sheegay inuu noqon doono haddii ay doortaan xildhibaan u adeega dadkiisa haatanna wax badan uu qaban doono waxaanan ahay sida hadda aad sheegteen xildhibaan u taagan kursiga idin mateli doono insha allahu tacaala oo aan doonayo taageeradiinna iyo inaan idin imaado iyo inaan ogaado duruufihiinna codsigaygana aan idin soo gaarsiiyo doonistaydu ma aha mid maanta ku kooban waa ogahay maanta in badan oo idin ka mida oo qalbiga muxuu ahaa naga taageersan inayna awoodin maanta inay codeeyaan laakiin insha allahu tacaala berri ayaad gaari doontaan taariikhdu maanta keliya ma aha maantana codkiinnu wax badan ayuu gooyaa berrina insha allahu tacaala inagoo xisbiya ka soconna oo muxuu ahaa aragti leh idinkuna qof kasta codkiisa leeyahay ayaa imaan doonta wasil oo aan joognay saacado kadib waxaa wafdiga iyo wasiirka ay u sii jaheysteen deegaanada kale ee ka sokeeya magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug si la mid ah sidii hore waxaa sii socday socdaalkii waxaase wafdiga iyo wasiirka ay ku hakadeen la kulanka guddiga ku hawlan dhismaha wadada isku xirta Hoobiyo iyo Gaalkacyo ee gob kuwaas oo dhismaha wadada marsiinaya deegaanka Galbarwaaqo wasiirka oo hadal kooban u jeediyey guddiga ku howlan dhismaha wadada ayaa lacag ugu deeqay ballanqaadyo horlan u sameeyey waxaan idinka ballanqaadayaa halkan inaan idinla joogi doono maalinba meesha aad joogtaan inaan muxuu ahaa idinla joogi doono aan idin ka mid ahaan doono haddii maaragtay mas-uuliyadda la ii igmado iyo haddii aan la ii igman labadaba insha allahu tacaala sidiinoo kaleeto inaan maaragtay u volunteer gareeyo arrinta ugu dambeysa waxay tahay inkastoo aan ogahay inaysan munaasib ahayn inaysan ahayn wixii la iga fili karay haddana waa imid dadka maaragtay waqtigaas bixiyo xoolahaas bixiyana wax kuma soo kordhin ayaan ka xishooday marka waxay tahay inaan maaragtay la xishoodo oo munaasib aan ahayn ayaan ugu talagalay inaan maaragtay uga qayb qaato lacag $5,000 waxaynu waqti dheer soconnaba isla markaasina aan soo jibaxna wadooyin badan waxaan maqrinimadii caawa soo gaarnay magaalada madaxda Mudug magaalada uu yaalo kursiga xildhibaanka beesha uu matalo ee magaalada Galkacyo gobolka Mudug soo dhaweyn aan loo kala harin oo duleedka magaalada loogu sameeyey wafdiga wasiirka waxaa hadal kooban qaatay madaxda gobolka Mudug iyo kan Gaalkacyo waxaase gabagabadii hadal kooban jeediyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo hadafka Gaalkacyo u soo gaara ka waramaya waxaan idin ku guumid marka hore inaan idin soo gaarsiiyo salaanta madaxda qaranka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare injineer Maxamed Xuseen Rooble oo muxuu ahaa aan salaantooda idin wado waxaan kaloo idinkugu imid inaan idin dhex imaado oo aan idin weydiisto
بلين محوها أنا إذا كعد صدو إن عاد يقول شرفتان وعاد يقول كرام إيسان حلك أنا إذا كصد دون تي كرسي حلي بانكا أو يعلم مقالة قال كعيو كرسي قاسو إن شاء الله تعالى أنا رجينا ينو نغن دونه كرسي لوجو أديجو دتك جبل كمدوك أو للدح جوجو أو أن لجل تجين أو أن لا إيمان مركا ودمادو وحن إن شاء الله تعالى إدين سو بندق دونا عرقت عد محمد علي محمد تي في كشبله مقالة قال كعيو مدوك سوماليا ديوان جلين كران بريمير وولد دوكان مذا يجنا عصيادة كلا دوان أياد وحوجا إيب سنكرتا لعجها وحبرشدة عافمات كا كرونتدا أياد كوب بحين كرتا لعج أياد ودري كرتا قف كلا لوجونا صو دري كراسي فضوت أكون كاجا إيو مستر كار كاجا بريمير بانك أياد كوب حرك كرتا كنا معمولان كرتا لعج أياد كده البنكرتا أصحاب تابا أما واد أقولان كرتا لعج لجا صو دلبضي دقائق لعجها جنا واد كراس عن كرتا جنا عصيادة وح أيليهن أب أجارة أو أي كراس عن كران xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badan ba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.